kalfadhigii koob iyo toddobaatanaad ee gulaha wasiirada jamhuuriyadda soomalilan oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomalilan mudane cabdiraxmaan cabdulah ismaaciil saylici oo maanta qabsoomay ayaa waxaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka abaaraha soo fod saaray meelo dalka ka mid a iyo arrimo kale ugu horeyna golaha wasiiradu waxay fadhigii maanta ku lafaguran in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka ee jamhuuriyadda somalilan ka qorsheysan koob yo soddonka bisha shanaad ee labada kun iyo koob yo labaatanka waxaa kale u golahu isla qaatay sida in shuruucda doorashooyinku dhigayo in, in warbaahinta dowladda oo ah hanti qaran ay dhex u noqoto xisbiyada qaranka lana sii dardargeliyo wada shaqeyntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladu maamusho waxaa kaleo <muchakala> uu galuhu go-aamiyey in guddidii abaaruhu dib u howlgasho xubno xaqiiqa raadin ahna u dirto goobaha abaaruhu ka jiraan ee u baahan viyadhamis iyo raashin qaybin islamarkaana ay soo saarto baaqyo kayladhaan ah si loo bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan ee ay abaaruhu saameeyeen goluhu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noq noqday ee la xidhiidha biyo yaraanta waqtiyada qaar waxay isla meeldhigeen in xukuumadda jamhuuriyadda soomalilan sanadaha soo socda ay xoogga saarto qoodista biyo xidheena waaweyn si looga faaideysto wakhtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta ugu dambeyntiina waxauu goluhu isku go raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii koortaga xanuunka covid neteen oo waqtigan dunida kusoo laba kaaacleeyay lagama maarmaana ay tahay in bulshada lagu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi si loogu diyaargaroobo waa maxamed cabdi cabdilaahi maxamed andar m m t v magaalada hargeysa